اطلع. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ujeedada ugu weyn ee keentay gowraca xoolahan oo tiradoodu ka badneyd in ka badan 50 neef oo lo ah ayaa waxa ay ahayd in lagaga farxiyo dadka danyarta ah ee degan kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda khayriga Ansar International oo kamid ah hay'adaha khayriga ee ka shaqeeya taageerada dadka danyarta ah ayaa garwadeen ka ah gowraca xoolahan oo loogu talagalay ka faa'iideysiga dadkaasi aan awoodin iibsashada noocyada kala duwan ee hilibka waxaana deeqdani ay soo bilaabatay ilaa maalintii koowaad ee Eid ul Adha. in ka badan kun qoys oo ku nool xariyaha barakacayaasha ee duleedka ka ah magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iideystay deeqdan oo ay maalinkii saddexaad bixinaysay hay'adda Ansaar waxaana aad ugu mahad celiyeen hay'adda. ugu horeyntii Axmed Sheekh Cabdullaahi oo ah mid ka mid ah madaxda hay'adda Ansaar International oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in hay'adooda ay ka go'an tahay caawinta dadka danyarta yar ee aan awoodin iibsashada hilibka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadsan. وحاكلوا أن أمهات علنا ربما ماشى أن أمهات علي ذكى ولا لهم محسنين توسود يبتي أضاحيدا ما أنتي لبعد ماشى أن قودنا وأن قوقيبين وأنسينا ذكى مساكينته ما أنت أو ما أنتي لبعد وحن ماشى أن قوقلني إلى كنتن إلى ونف أو لأ وأن ربنا إن جالسين إلى ذات كدو كن إشام بقول قيس أو أهدت كمساكينته وكسو بركة عماشى أن أجان دولات كمجالات المقدسو أن ربنا إن كجالسين محوها هيرب كاس ذات كاس ولا لها يسود يبتان aan rabnaa inaan gaarsiino dadka masaakiinta oo aan maalmahaas aan heli karin waxyaaba ay ugu kaaftoomaan oo ay ku ciidaan oo aan rabnaa dadka masaakiinta in la ciidisiyo. marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ayaa mahadsan kadibna hay'adaas iyo dadkaas soo dhiibtay hay'adaas caalamiga Ansaar International ayaa idana soo dhiibatay oo aan rabnaa inaan dadkaasna gaarsiino. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala mahadsan kadibna dadkaas muxsiniinta soo dhiibtay annagana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajir hanaga siiyo maadaama dadkaas مساكين أنا خدميني ووحين ولسه دي بأمانة أن قدرني هالكاس أيام إن شاء الله تعالى رجينا إنه هوش أن كسوق بجبوده. ugu dambeyntii qaar kamid ah dadka barakacayaasha ee ku nool kaamamka deeqdan laga bixinayay ayaa u mahad celiyay hay'adda khayriga ah ee Ansaar. bismillaahir rahmaanir rahiim. magacay waxa la ahaa waxa safaarax anoo ah kan kiiraan degan hay'adda hilibna siisay waa maasan tahay 100% waxaan u mahad celinaynaa hay'adda deeqdaana siisay iyo dadkii nagula soo dhiibiyo oo deeqdaana siiyeen ayaan u mahad celinaynaa. waa mahadsantihiin 100% dadkii leegu soo dhiibay amaanadan aaday u mahadsan yihiin ayagana waa amaanadii waana gudoonsiyeen aaday noo gudoonsiyeen shalay iyo maantaba waa ka gudoon. mahad weyn ilaahay iska leh tan ka deeqdan hay'adda nasiiday u riyaadii dheeray بلاين عليه قبض أنك مهد أليني أيضا شرفتي عليه دور دتك مساكن تدتك يعني اندقى لما ينو يعني أو يعني تلك إدي بدرت يوم كدقى لما أخرجوا عليه داري دبيون عليه داف أنت يدلي أنت يدلك هاي قد شغالة يعني كتيبتي إما ندي شغالة يعني كتيبني نقدون سيان بعد إلهي أنك مهد يعني أنك شكريان هايدا أنك ماذيان أنك شكريان شكرا أنك ماذيان أنك شكريان ولا لا ما سنتين إنك ولا الحينتين وإحنا سوديبتين ما سنت وأنا يخبنا الحين سوديبتين. إذا رسمة جنيه وراك الأنتاف كصومالي هي عود كبري أفريقيا مقدشو. siyaad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka codka bariga Afrika fadlan iska diiwaan geli channelkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebook iyo Twitter-ka. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankiiga loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo account-kiisa Dar es Salaam Bank. هذا بقى لسودك أبكى PC.